صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدن قدومي قدومي كحجينا ذا قلها وكيلا ذا اللي بعنا ذا وعنا الكلي دكوسو قدبيني نامان تا وتاريخ التهاي لبدي بشي كوبات لبعتن لبيا لبعتن شقدي يهولي وقف سومي قدي جاي علنت يد بكل كانتي ذا قرن كا قلها وكيلا ذا back oo ku aasaasan xirasaadka golaha wakiilada xeer lambar 01-2021 qodobkiisa 6-aad gudigu waxay shaqada la wareegtay taariikhdu markii ahayd 14-kii September 2022 waxaana toos u bilowday shaqo maalmeedkeedii gudigan gaarka u ahaa ee uu siiyay xirasaadka golaha wakiilada hadaba iyadoo ka duuleysa waajibaadka iyo mas'uuliyadaha ay goolaha u hayso back waxay toos u bilowday shaqadeedii san hoos sidan hoos ku faahfaahsan kulanadii shaqo ee ka qabsoomay xafiiska back hawlihii shaqo ee gudigu qabatay kulankii gudoomiyihii hore ee gudiga back 16-kii bishii 9-aad 2022 gudigu waxay u yeedhay gudoomiyihii hore ee gudiga back Eegas Xildhibaan Saciid oo ay ka wareysatay shaqadii gudiga sii haysay ee aan dhamaystirmin oo ka mid ahaa xisaab cidkii 2020 iyo waxyaabihii kale ee jadwalka gudiga ku jiray ee muhiimka ahaa sidoo kale gudigu waxay ka dalbatay wixii macluumaad ah ee uu hayo ee la xiriira shaqada gudiga in uu gudiga la wadaago waanu la wadaaga kulankii madaxa xiriiryaha BFM-ka taariikhdu markii ahayd 22-kii bishii 9-aad 2022 gudigu waxay xafiiskeeda ugu yeedhay islamarkaana la kulantay madaxa xiriiryaha nidaamka maaraynta maaliyadda ee BFM loo yaqaano garyaqaan Xasan Faarax nuxurka kulankaasi wuxuu ahaa isbarasho iyo is-xuquraysi la xiriira shaqada ka dhaxaysa BFM iyo gudiga back taariikhdu markii ay ahayd 22-kii bishii 9-aad 2022 gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee back waxay xafiiska ugu yeedhay hanti dhowraha gudiga qaranka iyo ku-xigeenkiisa waxaanay ka wareysatay su'aalana ka weydiiyeen shaqada xafiiskiisu u hayo shaqada qaranka uu hayo xafiiskiisu miisaaniyadda xafiiskiisa caqabadaha xagga baarista ka haysta xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka maadaama uu xafiiska hanti dhowrka iyo gudiga back ay ka wada tirsan yihiin tiirka 5-aad loo yaqaano Pillar 5 ee hanaanka dabagalka iyo islaabtanka maaliyadda taariikhdu markii ay ahayd 7-kii bishii 9-aad 2022 gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay kulan shaqo iyo kormeer ku tageen xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka si ay u soo eegaan isla markaana u soo indhaindheeyaan goobta shaqo ee xafiiska una xog wareystaan shaqaalaha iyo madaxyada kala duwan ee xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taariikhdu markii ay ahayd 6-dii bishii 10-aad 2022 hanti dhowrka guud iyo kooxdiisu waxay kulan shaqo u imaadeen xafiiska gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka kulanka ujeedadiisu waxa uu ahaa isla markaana in la isla eego miisaaniyaddii xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranku uu soo gudbiyey gudiga back ka hor inta aan loo gudbin wasaaradda maaliyadda maadaama gudigu awood sharci u leedahay diyaarinta gudbinta miisaaniyadda xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 56-aad xeerka hanti dhowrka guud ee qaranka xeer lambar 76-2016 taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii 10-aad 2022 gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxa uu kulan shaqo ku tagay wasaaradda horumarinta maaliyadda kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd gudbinta miisaaniyadda xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ay qayb ka noqoto oo daraska si ay qayb uga noqoto oo daraska miisaaniyadda guud ee qaranka 2022 taariikhdu markii ahayd 24-kii bishii 12-aad 2022 wasaaradda horumarinta maaliyadda waxay imaadeen kulan shaqo gudiga back waxay ugu imaadeen kulan shaqo gudiga back kulankan oo daba socday
أهانا جواب علنت أي كصواب بحيان كلن كي ميسانية ده حفيز كان تدور كجودة قرنك أي هرو جود بس جود جود ميسانية ده سواء كصلايسن حبر عيادة أي قوندوين ك هي أده الدولة دي إكل الدول إسلام أركانة حو قال لجو صار يو سيدي شق على حفيز كان تدور كجودة قرنك وهل الهايين قنوين كفيلن أي كجمع أرمان فرجلين تلاحي يدا باريستودة حلقة أي كجودة شران شقلا تاريخ دمر كذا فرق لاتن كي بشي كوبية تبانات وفتي كسر بان كادون واحد بوقع شو كوي مادن جودي جب حفيز كجودي جب كلن كاسو وشيدة يسوها در درجلين تأيي شوكتين تش قدا كذا عيسى بان كادون كي جودي جب بان كادون كي جودي جو واحد هراء ولا هاين حليل ولا شقينات ولا حليل إن جودي جل جت عجرو كرو قاضفت در درجلين تا هولها شقو وحنا الله يسكو أفكرتي إن لصي وضو ولا شقينتها طبعاً كي بشي كوبية طبعاً لبعتن كوبية لعتن تاريخ عمر كي هيد جودي جبك واحد يكون توابر كوس صعبسنا لبها جيال أو كوس صعبسنا لبها جيال أو كلاها حاجةها طب قلك هي حاجةها أنت دورك أي كوكب تين هوتيل منصور سعودينا لوا معلومات أو كذي قب قلنا إن ياشا هي ده خصيصه أي كم تكاهية وثلاث ده هرمون تمالية ده بيرها وحبر شذا هنتي دورك جود قرن كحسابات كحسابية جود هي حفيز كبيه فنكو تاريخ عمر كهاد أفريقيا طبعا كي بيشي طبنات لبعتن قابلاتن وحفيز كجود جا بوقش كويمي تضمن مدني أو كتر سن قولها ديجا كي تجمع الجبلي نحور كأوتيادة كلن كاس واحد وحاسين هوس حسن جود جا إلى أنت هي ده بقول كان تي قرن واحد كلن غي أشياء حبنا كمد أه قولها ديجا كي تجمع الجبلي كلن كاس أو كي يمدن كودة كنا صلاصنا مورندن كميسان يد أي حساب إركا أو أي شيء جن إن لا استعمالي سك الدول سيد الله تعالى سيدا أي نوع شيء جن مركي أي جودة جلنا فدقي صدق كل فدقي صدقات أي قولها ديجانك حساب إركي لبعتن لبعتن سيدا أي جودة جلنا ميسانية دل لبعتن لبي لبعتن كهرنا أي هلان حساب إركي لبعتن كوبيلات سيدا أي نوع شيء جن حبناها قولها ديجانك مركي أي هلان حساب إركي وحي أركان قلادات فربضن أو كتيرة حساب إركا sida uu maayirku u sheegayna uu leeyahay miisaaniyadu waa u dirs miisaaniyada dawladda hoose ee gabli waxay ka kooban tahay 17 madax iyo madaxigeen oo ah madaxyadii kharashaadka iyo hawlgalinta oo ahaa markay dhamaadeen la galay lacag ka baxsan miisaaniyada oo ka hor imanaysa qodobka 94 xarafkiisa ah xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 23 2019 sida ku cad sida uu qeexayo goolaha gudiga fulinta iyo gudiga joogtada midna ma isticmaali karo kharashaad miisaaniyadeed oo ka baxsan sababa in goolaha loogu yeesho sababa in deyn goola loogu yeesho waxay warbixintooda ku sheegeen in gudoomiyaha goolaha deegaanka ee gabiley uu galay deyn miisaaniyadeed oo ka baxsan 17ka madaxna ay casaan galeen lacagtooduna qoraal ay noogu soo gudbiyeen gudguna way haysaa xogta gudida u soo baxday khilaafkii goolaha deegaanka ee gabiley markii aan la kulanay mudanayaasha kamid ah goolaha deegaanka gabley oo tiradoodu dhameeyay 7 mudane waxa gudiga u soo baxay sidana hoos ku faafaysan waxaan aragnay in miisaaniyada 2020 uu ku jiray surplus sababtii loogu baahdaanay aanay jirin waxaan xusid mudan inay jirtay deyn dhan 2,210,000,000 oo shilin Soomaaliyeena sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka xeer lambar 23 qodobkiisa 94 xarafkiisa fa deynta ku xusan xarafka da ee qodobkan gooluhu ma qaadan karo sanadka u dambeeya mudaxiladkiisa labo hanti dhowrka iyo mudanayaasha goolaha deegaanka gabiley waxay isku mid ugu sheegeen gudiga beek in agaasimo waaxid lagu eedeenayo lacag dhan 1,000,000,000 oo musuqmaasuqay isla markaana uu hanti dhowrku dalbaday cidii la wadaagtay oo ah xoghayaha iyo maayirka la baaro
لكن تاسي صدق وده عضيبة لسيدة هل كان لجو توجيه دعوتها لما رصده جود جو حي أجاتي إن لجا جوري ميسانية دي صح راحيد يدا أول تبيه قدر كسر عشان يكوبات فرق دي سكوب قدر كسر عشان يكوبات فرق دي سكوبات الحير كإسمام لكم قبل دي دبويك حير لما رصده علاقة أو تلمام يا دبويجست دبويجس ميسانية دي وحلا سمين كرا لح بلوت كقدم بيا لح بلوت كسنة كقدم بيا لجا بلعب كودة شلاي حد يدخل كروري معدو أفر جود جو حي أركت إلى يشيران مدح كحيجي إنه أي مشاريع كتشرتي أول كلوريتي يود أول تبي قطب كسر عشان يصدعات فرق دي سلبات الحير كاسمام لك قبل دي تقومي حير لما صدق هلات أو تلمام يا وح كلوريتين أه لقوم السماي كرو مدح كحيجي ندى خصية مشاريع مدح كحيجي ندى مشاريع ده لحيلة خرمرنت شن جود جو حي أركتي إن قرال إن قرالك وسير كحيجين كوسير داري ما بدأ كصوب حي وقهر إيمان أيوه قطب كبقول يشناد فرق دي سلبات الحير كاسمام لك قبل دي دبويك حير لما صدق حيلات أو تلمام يا وحريبا إن الحكومة دو صو صارتو وريكتو أما أمر بورينا يا أما كور افتاقة يا فولينتا يا كودغانك قطب أما قطب كميدة حير كان كديمر كودغان قالو ليه ودنا ياشا أقلبية دا دولها ديگان كي قبلي وحي نوشي يجين إنه يتشرتي ورقات هم تدور كوقري محكمة دا قبلي أولي هاي waxa laga daba keenaya waa markii agaasmaha la xidhay waxa laga daba keenaya dadkii kale ee eedaysna intaanu soo gabagabeynayno noo sii haya iyadoo la tixraacayo eedaymaha ayna la wadaageen oo eedayma musuqmaasuq oo dhan 5 bilyan oo shilin Soomaaliyana marka la yiri wax ka qabtana la yiri xukuumada ayaa buuq iyo difaac bilaabaysa lambar 7 gudigu waxay u yeedhay duqad gabiley laba jeer oo kala dambeeyay kuna taariikhaysna 30kii bishii 10aad 2012aad 2dii bishii 10aad 2012aad si wax looga weydiiyo xogna looga helo muranka shaqo ee ka jira xafiiska dawladda hoose ee gabiley balse gabi ahaanba duq uu gabiley uu ku fashilmay inuu hor yimaado xafiiska gudiga baak si uu iskaga difaaco eedeymaha loo jeedinayo ee xubno ka mid ah goolisa deegaanka ku jeedinaya si gudigu labada dhinacba u dhageysato warbixinteed uguna salayso iyadoo ka duuleysa mabaadiida cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada gudigu markii ay daristay doorka miisaaniyadda dawladda hoose ee dalka waxa soo baxday in miisaaniyadda golayaasha deegaanka dalka diyaarinteeda ay gaar u leeyihiin golayaasha deegaanka ee dalka ka jira sida uu dhigayo wax ka bedelka iyo kaabilta xeerka ismaamulka gobolada ee degmooyinka xeer lambar 23 qodobkiisa 9aad farqadiisa 4aad oo tilmaamaysa gooluhu marka uu miisaaniyadiisa ansixiyo waxa uu gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha si loogu gudbiyo wasaaradda horumarinta maaliyadda looguna daro miisaaniyadda qaranka waxa halkaas ku cad in la jabiyay qodobka 9aad wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada ee degmooyinka xeer lambar 23 2019 oo sheegaya cidda oo sheegaya cidda iska leh diyaarinta miisaaniyadda degmooyinka darajada ee iyadoo oo wasaaradda arrimaha guduhu ansixisay wareegtadana ku soo saartay una gudbisay wasaaradda maaliyadda si ay uga mid noqoto odaraska miisaaniyadda qaranka ee 2022 oo aan goolihii lahaa ee ku shaqeynayay aanu soo ansixin kana doodin qaybta labaad ee warbixinteeda kormeerka mashaariicda xisaab celinkii 2022 gudiga ilaalinteeda dalka hantida qaranka waxay u baxday safar shaqo ay ku soo martay gobolada dalka oo dhan ujeedkiisuna ahaa kormeer iyo qiimeyn mashaariicda dawladdu ka hirgelisay dalka isla markaana waxay gudigu soo samaysay indha-indhayn oversight and observation waana sidan hoos ku xusan kormeerkii gobolka sool gudigu waxay soo kormeertay gudigu waxay soo kormeer ku tagtay gobolka sool iyadoo soo kormeertay 5 mashruuc oo kala ah dugsiga sare ee Muuse Yuusuf saliga booliska ee degmada Yagoori xarunta dabdamiska ee Laascaanood jaamacadda Mugal gudigu markay kormeerka mashruucdan waxa uu soo baxday markay kormeerta mashruucdan waxa soo baxday gudigu waxay soo aragtay in la fuliyay dhismihii kordhinta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf isla markaana ujeedadii laga lahaa la gaaray lambar 2 gudigu waxay soo aragtay in garoonka kubadda cagta
إلاس عانود بسماسي ما هو قارين وشدة دي لقلها وحنا الله دسي بسمة تيدي سؤاد وهو سيسو إسلامك كان سبب كره خسارة نفيد لما نختم على كره قيبة كم ده استيج قيبة كم ده سيدا قيبة استيج كيارها إكدا أول المسؤولين تقرن لما صدق قد يروح يسوع أركت سليك بوريس كيدك ماذا يقولي سيدا أو سيدا الله دسي أنا هين متكو حبون إلا جو حردتك sababta oo ah walaalka dadka lagu xiraya oo aad u yar yar ciriiri ah oo aan lahayn meel ku filan oo aan lahayn meel ku filan oo ay maxabiistu hawada uga soo gasho isagoo taliyaha saldhiga booliskuna uu sheegay in aanay lahayn meel u qalanta in lagu xiro qof aadama ah dhismahaasi waxa uu ahaa dib u habayn rehabilitation sida daraadeed dhismahaasi ma aha mid hadda la isticmaalo sababtu ah waa mid kala dhiman oo aan laga gaarin ujeedadii loogu talagalay waxyaabaha dhiman waa sida soo socota malaha arkii gaadhiga loogu tal gaadiidka loogu talagalay oo heshiiska biyoga ku jiray malaha tankiga biyaha malaha dabeyl celiyihii jingada wax daaqada ama laha iyo shabag qolka loogu talagalay in lagu xiro maxabiista albaabada si khaldan ayaa loo geliyay labada qol ee loogu talagalay in maxabiista lagu xiro waxay ka kooban yihiin 2 meter by 2 meter xagga sarena waa 2 meter gudigu waxay ogaatay in maxbuus kasta oo lagu xiro uu naqasku ku dhago dabadeedna loo soo saaro haddana aanay suurtagal ahayn in cid lagu xiro number 4 gudigu waxay soo aragtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood oo gudaheeda ay dhex degan yihiin laba guri oo dad shacab ah degan yihiin isla markaana jaamacadda qolays ku haya oo loo baahan yahay in dadka meesha laga raro isla markaana xaqoodi la siiyo kormeerkii mashaariicda Caynaba gudigu waxay soo kormeertay mashaariic laga fuliyay degmada Caynaba dhismaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka dhismaha isbitaalka degmada Oog dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Caynaba dhismaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aanu soo kormeernay waxa uu ka kooban yahay 4 xafiis 2 suuli qol waardiye barandi waxaana ka hawlgala shaqaale gaaraya 7 qof oo isugu jira isuduwaha gobolka 3 shaqaale oo xafiiska jooga 2 nadiifiso hal waardiye gudigu waxay soo aragtay in dhismahaasi laga gaaray ujeedadii laga lahaa waxana loo dhisay dhismateedii sareyso dhismaha isbitaalka Oog isbitaalka Oog waxa uu ka kooban yahay hal waad 5 suuli xafiis cusub farmasi qolkii kaydka daawooyinka deerkii cabirkiisu yahay 100x200 mitir gudigu waxay aragtay in dhismaha tayadiisu wanaagsan tahay marka laga reebo xaal u harsan shirkadii heshiiska la galay ilaa haddana lama furin wax adeeg ahna ma bixiyo garoonka kubadda cagta ee Caynaba gudigu waxay soo aragtay dhismaha garoonka Caynaba oo la dhisay balse roofka ama saqafka la hoos fadhiisto uu sababi karo khasaare nafeed maadaama tayadiisu liidato kormeerka mashaariicda laga fuliyay gobolka Sanaag gudigu waxay soo kormeertay mashaariic laga fuliyay gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceergaabo guriga martida ee Ceergaabo garo 2 garoonka kubadda cagta ee Ceergaabo 3 xarunta xanaanada Ceergaabo 4 dhismaha xafiiska xeeralinta gobolka 5 dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee degmada Garacdag 6 dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Garacdag 7 dhismaha buundooyinka wadada Ceergaabo 8 dhismaha wadada Ceergaabo gudigu intay ku guda jirtay kormeerkeeda mashaariicda laga fuliyay miisaaniyadda 2020 waxay soo kormeertay wadada Ceergaabo oo samaynta buundooyinka ay ugu jirtay 4,402,000,000 wadada Ceergaabo waxaan dhisnay ilaa 30 kilomitir wadadu waxay leedahay 2.30 buundo kalfar waxa oo ay 2 shirkadood qandaraas ku qaateen dhammaantood dhismahooda kuwaas oo mid waliba dhisayso 16 buundo oo ay 29 kamidihii dhammaadeen shirkadaha buundooyinka dhisay oo la kala yiraahdo Allied Construction iyo Alnafora Construction Company gudigu waxay soo aragtay wadada Ceergaabo
إن ليدهاي تضباطن يسديد ميلود أو باهن إن الأوسم يو أيرش بيش أو قيبة كم دعنا مشترك وضد عرق عبو قياسهان لورن كرو واحد اسمه دوسيس عنا يا أبو ينها صنن لبا جود جو حي سو عرقتي شقادة جرون كا لقى قبتي جرون كا كبد عقتي إيه لا عرق عبو قندر عسله إن كلام من تهاي إسلامر كأنا وتشددي لقالها أن لقى جارين شقوين بدن أو كتشري شقوين بدن أو كتشري هجيس كاسين أي دمينهين سيدا كوعد بيو كيوجا وحكم ده درينج سيستم كي أو أن وح شقاه لقى قبنا إسلامر كأنا لقوا بيجي خرشات كلا دون سيدا كلامنا واحد دمن استيج كي جود يقول حي سوارك تي إن اسمها جوري جم مرتدة أعير جابة هو يهد اسمه عضو بلادن iyadoo qaybta wajiga labaad aan la marin gudiga qandaraasada qaran isla markaana aan la ogeyn lacagti ku baxday dhismaha wajiga labaad kormeerka mashruucii gobolka Togdheer gudigu waxay soo kormeertay mashruuc laga hirgeliyay gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen dhismaha deerka jaamacadda Burco labo dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarka iyo kalumeysiga saddex dib u dhiska xarunta dabdamiska Burco afar dhismaha wasaaradda howlaha guud ee Burco شان كرون كبدا عقد أودويني لح بسمها وسيردة حنا هذا حولها إدق مدة أودويني جود يقول حي سواركت إن بسمها وسيردة ولا إدق مدة برعه أي وجود شرتو العقد يدو عن الجرنا يعني سبب العقد اللي بحيه ما دام بسمها على دسي حكومة دي أحمد سيلانيو أفرت سنة أفرت سنة ودم بيينا وجودم بيينا العقد كله دون أي وجود شرين ميسريد جود يقول حي سواركت إن إن جرانك دقمة أود ويني شركة قندراس لجوسي إن أيدستو سنة كي لبعتن سيدي يتمن لبعتن سقال يتمن كديبنا أيدستي دير كي جرانك مدة جابن كد كبعدنا دبيري دميسي دير ك جرانك دمانتي يدو حدنا شركة اللي بيع كونستراكشن لا يد هذا لجوسي قندراس بسمها جرانك حد مرة يوتشي كوبات قد يقول حي سوقتي iriga laga qoday oodweyne oo lacagtiisu dhameyd $500,000 si toos ah qasnada madaxtooyada laga bixiyay gabi ahaanba aan waxba laga fulin habeen madawna uu guuray riigi sida ay gudiga u sheegeen maamulka gobolku gudigu waxay soo aragtay xarunta dabdamiska burco shaqada laga qabtay ay tahay shaqada uu kooban iyadoo sanad miisaaniyadii kala duumay mar walba ay lacag ugu jirtay dhismahaasi waa dhismihii hore ee warshada galeeyda ilaa imanka dhismahaasi waxa ka muuqda qabyo weyn kormeerka mashruucyada gobolka saxay gudigu waxay soo kormeertay kormeer ku tagtay gobolka saxay kormeerkaasi oo ahaa kormeer shaqo oo gudigu ku maraysay gobolada dalka iyadoo gobolka saxay laga fuliyay saddex mashruuc oo kala ah xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta dhisme la doonayay in laga dhiso biyo kulule dugsiga hoose dhexe ee degmada Mandheera gudigu waxay soo aragtay in dhismaha wasaaradda macdanta iyo tamarta uu yahay dhisme tayadiisu wanaagsan tahay isla markaana ka kooban saddex dhisme oo kala duwan gudigu waxay soo aragtay in dhismaha biyo kulule dhismihii biyo kulule aan la dhisin halkii loogu talagalay isla markaana gudoomiyaha gobolka saaxiib uu gudiga u sheegay in dhismahaasi loo wareejiyo meel kale sababa nabadgelyo awgeed iyadoo aan gudiga u cadeynin halka loo wareejiyo dhismaha gudigu waxay la kulantay bar saabka gobolka saaxil oo xafiis wasaaradda maaliyadda leedahay ku shaqeynaya gobolkuna aanu lahayn xafiis bar saab kormeerka gudiga gobolka awdal gudigu waxay soo kormeertay mashruuc laga fuliyo gobolka awdal oo kala ahaa xayndaabka dhismaha madaarka boorame oo aan wali fulin dhismaha xanaanada xoolaha hayaabo dhismaha deyrka dabdamiska ee magaalada boorame isbitaalka magaalada isbitaalka boorame oo gudigu soo aragtay in isbitaalka magaalada boorame uu yahay ciriiri xoog ah oo dadka qaba xanuunada kala duwan ay ku jiraan hal dhisme sida dadka la nool HIV AIDS-ka xanuunada dhimirka TB-da iyo COVID-19-ka gudigu waxay soo aragtay in gudoomiyaha gobolka awdal oo ah madaxweynaha gobolka awdal aanu xafiis ku lahayn magaalada uu ku jiro guri kara lacagtiisana ay bixiso dawladda hoose ee degmada boorame gudigu waxay soo aragtay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame aanu lahayn waxa indaab ah isla markaana uu muran ku jiro
جهوين كدولك وقوي يكفر ونحن نبين هاي إن حين داب قال لجوري تيو مدارك بورمي قد جو حي سؤاركتي إن مقالة بورمي حافظ هاي يا أبو MCH لو قلت لك قال لجو قاطي صدق شر العقو كل الدول الكوب حسي بسمية حكومة استلمر كأنا أي قاعدة تي شركة لا يراها دو أمل كونستركشن كومباني العقها أو دقمة حلمر العقل جو بحي وحكى له حسيد مدن إلا إمك ما شقيه MCH كاس قد جو حي سؤاركتي إن سدو يا شقاركود أنا الحين حفيز أي كوش شقيه قارنا أي كوش لان قريه كراه halka qarkoodna leeyeen xafiisyo balse aan lahayn miisaaniyada hore socodsiin taran kos gobolka gabeley gudigu waxay kormeertay mashruuc laga fuliyo gobolka gabeley oo ku jira warbixinta xisaabdhigii 22 ko dhismaha xafiiska gabeley dhismaha xafiiska cashuuraha bariga dhismaha rugta kutubta gabeley guriga martida gabeley iyo balaadinta gabeley dhismaha MCH ka arabsiyo dhismaha MCH kala bayd xunshali ayaa loo bedelay dhismaha xafiiska yidirka customka kala bayd xarunta tarminta xoolaha ee wajale dhismaha baqaarka customka xayndaabka xarunta tarminta xoolaha dhismaha xarunta dabdamiska ee wajale biyo balaadinta wajale gudigu waxay soo aragtay in customka in customada dalka qaybka customada dalka qaybta form interiga ay maamusho shirkad leh sahal technology taasoo halkii interi ka qaada 700,000 isla markaana leh qalab lagu miisaamo alaabta soo marta kastamka kala bayd oo kala mid tahay kastamada kale ee dalka shaqadaasi oo ah mid ay qaban karaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyadoo sharciiga iyadoo ay sharcigu yahay in shirkad marka laga yibsado adeeg ama tababar laga codsado inuu lahaado muddo ku dhamaado oo heshiiska la galay muddo ku dhamaado heshiiska la galay gudigu waxay soo aragtay in mashruuca tarminta xoolaha wajale oo lacag badan lagu bixiyay wali aanu shaqeynin isla markaana dhismahaas uu yahay dhisma aad u weyn 4 sano oo 4 sano dhisna oo aanu haddana qaranka looga faa'iideen taasoo qaranka khasaare ku ah gudigu waxay soo aragtay in degmada wajale aanay wax horumarin ah ka helin qoondada kastamka kala bayd ee 10% kormeerkii gudiga ee mashruucyada maroojeex gudigu waxay soo martay mashruuc laga furiyay gobolka maroojeex dhismaha cusub ee cashuuraha bariga dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada dhismaha xafiiska ciyaaraha dhismaha hoolka shirarka xafiiska xiraalinta guud dhismaha xarunta hay'adda masiibooyinka dhismaha cusbitaalka bariga hargeysa cusbitaalka dhismaha cusbitaalka waqooyiga hargeysa MCH ka malowle kordhinta dugsiga hoose dhexe malowle gudigu waxay soo aragtay in MCH loogu talagalay daami loo bedelay malowle sida ku cad xisaab xirka oo hanta dhowraha guud ee qaranka ku soo gudbiyay baad inay ku jirto laba MCH oo kala ah daami iyo malowle sida ku cad payment voucherka waraaqaha lacag bixinta sumadoodu tahay 3434434 jiitin tan iyo 2295 jiitin 12 sida darteed gudigu iyada oo xiganaysa xogta ay ka heshay antidhowrka guud waxay baadi goob ugu jirtaa in MCH kii malowle maadaama la yiri MCH kii daami waxaa loo wareejiyay kaamka malowle gabagabay gunaanad gudiga ilaalinta dabagalka hantida qaran iyadoo mar walba gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee uu farayo dastuurka qodobkiisa 13-aad farqadiisa 7-aad xirosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01-2021 qodobkiisa 6-aad waxay si isku kumartay dhammaan gobolada dalka ay soo kormeertay sidii shaqadeedu ahayd gudigu xilligii ay ahayd in xisaab xidhka ay soo gudbiso golaha muu fadhiisan shirkadoodna ma jirin sidoo kale golaha wakiiladu ma laha miisaaniyad lagu sameeyo dabagalka iyo kormeerka mashaariicda dowladda ay ka fuliso gobolada dalka taasi oo caqabad ku ah korjoogteynta iyo dabagalka hantida qaranka 20 isla markaana dhinac waliba ku ekaado doorka shaqo ee uu farayo ama waajibsiinayo xeerkan ama uu waajibinayo xeerkan 6 gudigu waxay soo jeedinaysaa in mashaariicda laga maalgeliyo madaxtooyada in la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka si loo helo xogta iyo raadraaca mashaariicda
todoba gudigu waxay soo jeedinaysaa in dawladdu hirgeliso dhismayaashii xafiisyada maamul ee gobollada saaxil iyo awdal oo aan lahayn dhismayaal. Wabillaahi tawfiiq.